taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odwa Yusuf Raage iyo saraakiil kale oo uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfurta Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur waxaa ku soo dhaweeyay saraakiisha qaybta lixdanaad, gaar ahaan guutada sagaalaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasi kadib, taliye Odwa ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan gudaha magaalada, waxa uuna kala hadlay xaaladda amniga degmada iyo guud ahaanba gobolka Bakool. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Cali Ibraahim Maxamed, taliyaha guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ka warbixiyay safarka taliyaha iyo waxyaabaha kulanka loogu hadlay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Baad saxaafadda waa mahadsantihiin. Maanta waxaanu soo gaaray, maanta taariikhdu tahay 30, waxaa degmada Xudur ee gobolka Bakool lagu soo booqday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Saraakiil Guuto Odwa Yuusuf Raage. Safarkiisa oo ah safarada caadiga ahayd booqashada uu ku sameyn jiray codadka kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii aad aan ugu farxnay, waa soo dhaweynay. Xaaladeenu waa caadi, waana wax cusub ma jiraan, waa booqasho caadi ah oo u kuurgalayo habsami u socodka iyo nolosha ciidamada ku sugan guutada sagaalaad ee degmada Xudur. Marka waa xaaladeena saas, waa safarka taliyaha, wax dhibaata ma jiraan, hawlihiisu waa socdaan. Wabillaahi towfiiq, waxa hadda waanu soo dhaweynaa taliyaheena. Zikriye Cusmaan Cabdizikriye, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.